xasideed iyo afartankii saacadood ee lasoo dhaafay shir googoosi uga socday gudaha magaalada Hargeysa. Madaxda ururka ku bahoobay telefishinada madaxa banaan ee Soomaaliland ayaa waxay soo saareen qodobo ay isku afkarteen madaxda ururkaasi. Intii ay ku guda jireen kulankoodani, waxay fariin u direen xukuumadda Soomaaliland iyo weliba saddexda xisbi qaran ee u tartamaysa hanashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliland, iyagoona ballan qaaday inay si xor iyo xalaal ugu shaqayn doonaan tartanka ay asxaabta qaranka Soomaaliland ugu jiraan hanashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliland, iyo weliba sidii ay hal mar ugu soo gudbin lahaayeen live dood loo qabanayo saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland. Kulan runtii aad iyo aad u muhiim ah waa yeesheen warbaahinta ka hawlgasha telefishinada caalamiga ah. Ururkaas ujeedadiisu ahayd inay waxyaabo badan oo muhiim u ah maxay tahay warbaahinta ay ka hawlgalaan. Waxa ka soo baxay qodob runtii aad u muhiim ah. Weyn bay maanta noo tahay in aanu telefishinada madaxa bannaan ee af Soomaaliga ku hadla ay kulan isugu yimaadaan hotel ambassador ee magaalada Hargeysa, iyagoo ka shiraya arrimaha qaranka iyo midnimada telefishinada madaxa bannaan. Qodobo dhowr ayaa ka soo baxay shirkaasi oo muddo dheer qaatay. Qodobadaasi waxaa ugu horeeya qodobka koowaad oo ah kow, in telefishinada madaxa bannaan ay baahin doonaan kulanka saddexda xisbi qaran musharixiintooda si simanna ay u baahin doonaan, kaasi oo maalmaha soo socda ka dhici doona magaalada Hargeysa. Laba, telefishinada madaxa bannaan waxa ay baaq u dirayaan xukuumadda Soomaaliland iyo sida oo kale saddexda xisbi qaran, baaqaasi oo ku aadan inay ula shaqeeyaan sida ugu habboon, isla markaasina xidhiidhkoodii hore ee wanaagsanaa dib ay u soo celiyaan. Xariir Maxamed Koosaar Muqbahiyaha Caalamiga Star, magaalada Hargeysa.